مسكحدنا وي إلى لسا حسوستادنا وي دوريسا دقناشنا واتكه ليسا حدي أي هرددا سكايا راتو هبين كي لبي يطبنك إلا ما لنتي لبي يطبنك إذا كلاها داد هردو انتي أتكه للهايد قيبتا هركه لميس هداد دون تقول قساد دون تأمدو بيسو وهبين هبين كردك أما ميلفتين وعد عيد سوجي دا سيحو هذا المعلم بتاعي هردد الله سيحدث هذا دوين مسألة. بركا قريب تهوري إيه هبين كي روحه هدوية رئيس تهردد إذا حناقنا وكبرنا يا إلى أمرك دمبة والي مرطورة وكجارو. إلى أمرك دمبة والي مرطورة وكجارو. لذلك باوحى إنه أفهم لا أنا هاي أبد كمان تأينو قعنت كوه إنه إيه هبين كي أنسي حنا إنن إلا بيو طبعاً كي يقدم بيو استارنا يا إيه هبين كاشذنا يا إيه أما موبايل كوسوتش هذا أما إنترنت كوتشرا أما واحد كلام كوسوتش هذا يجي والدين تودو اسمه فهميان سبب تواه المهن النسين وأبانا قف كويني أنتو أبا هي إنك بدنا تد كوايل كأهوردي أربعة كفلان لكن دلني يردا هرددو دو واحد أبا هانت يسديت ساعدود وهبين كيا وولي بقايب طهره المهي مركو هبين كي سيحان وايو اي اولابي يطبان كاما كودا او سيحضو اي اسكول كي يوحبرشاد اي مدرسد دي لقرب انو لحدا اوكعو اي هدو معلن كي او اوتاقو اي وميس كا كدل سيحضو اي لبصدح مع المود عشر كي هردو كدافو هدو اسكو حد كي دون استو ويكب او يكاكالا لوميسا way 10 kii shalay la soo dhigay wuxuu miftaax u yahay 10 ka maanta la dhigay Soomaa ilmihi shalay uu hurdo miisku ku hurday maantana uu hurdaa miisku ku hurdaa marka 10 kii macallinku labada maalmood baa uu inanka ilmihi ra ka seexdo macallinkii iyo ardaygi waxa isu noqonayaan bisad iyo jiir waalidkiina warba kama hayo ilmihi wuxuu noqonayaa uu dhagax meesha iska yoorura waalidkii wuu ka cabsanaaya oo iskuulkii ma tagi karayo ma oran karo macallinkiina halkan uu canaan ku haya marka waa maxaan ku raahashii laba midigluhu garaaceen la sheegi jiray oo kale ilmihi sidoo marka mar walba uu isu ciilkaambinayo ee imtixaanaadkii mar walba uu dhacayo ama si ama di uu keenayo hadhow waxay keenaysaa inuu waxbarashadiiba ka qanco hadhowna waalidkii isagii ay kala dhintaan ila marka dambe marka la dayriyo oo nolosha ka dhacaba haduu doono oo mukhaadaraad bilaabo haduu doono arurta yaryar waxa mukhaadaraadka iyo fursada siinaya waxa weeye waa chaaniskan maskaxdoodii ay nasiinada u diideen dabay ku shidayaan kuwa qayilana waa lamid oo habeenki ma seexdan habeenki markay seexan waayaan ee hadana mukhaadaraadkii u raaco waxa laga yaabaa xanuun hidda ahaayo waali aha oo isagoo afartan jir ku soo bixi lahaa inuu 20 jirkiisa ku soo baxo oo isagoo ku soo dhufta xadhig marka waxay u baahan tahay in maskaxda xaqeeda la siiyo sida darteed ayaa shariicada Islaamku inooga warantay inay nafteenu xaqiiq nagu leedahay wa inna li nafsika alayka haqq waxa dhacday zamankii rasuulkeena salaatullaahi wa salaamuhu alayh nabigu waa ki walaaleeyay صحابي لو اورن جيري سلمان الفارسي iyo wuxuu walaaleeyay ابو الدرداء رضي الله تعالى عنهما وارضاهما سلمان الفارسي مكو كيمي marka muhaajiriintu markay wadanka ku cusbaayeen mid muhaajir iyo mid ansaar iyo walaaleey way soo boqdan mar walba laba nin oo walaalaa maalin maalmaha kamida ayaa Salmaan al-Farisi wuxuu u yimi gurigi Abu Darda wuxuu arkay sawjadi Abu Darda oo aad iyo aad iyo aad difi uga muuqato oo noloshi oo dhan ay ku culus tahay markaas uu kugu maxaa kugu dhacay markaas waxay ku tiri aquuka Abu Darda laysa lahu haajatu fi dunya walalka Abu Darda noloshan adduunyada maaraynteedii oo dhan dhan kama leh wuu fahmay markaa habeen habeenada kamida ayuu soo booqday Salmaan Abu Darda
قرقي بين لبدود وضا الساحدين سلمان الفارسي وساحدي أبو الدرداء با مركي تهي طبنكي هبين نمبا وحدونين وسلادوكا رسول نغا ساحو مركاسو عدنا لبي طبنكي يوكعي ورسول نغا ساحو مركاسو عدنا لبي يوكعي ورسول ساحو مركي عبارة أفرتي بركي ميلاها كدو ذهي أيو هذا كعدبا إمك سلاة ليلك أقوكع لأن أبو الدرداء والله هذلي أبو الدرداء والله هذلي سلمان وحوري إن لربك عليك حقا وإن لنفسك عليك حقا ولأهلك عليك حقا فاعطي كل ذي حق حقه ربك حق بك قل لي يا هيسي سوت هذا حق بك قل لي هذا هسي نفت هذا ين حق بك قل لي هذا هسي هذا نفت هذا حق إذا دود سيدو iyana waxay kugu noqonaysaa faras jumuuxo xakama goysa ma qaban kareysid marka aadna cadaadiso marka dambe sida fulgaanahay qarxaysa adoo meel aanad waxba ka soo qaban kareen marka ruuxa muslimka hore loogu tababaray inay qayb ka mid tahay hurdada nolosha qayb ka mid hurdadu inay nolosha qayb ka mid tahay aad baa la inooga waramay marka waxaan asteexa ahaan aan oran lahaa waalidiinta ubadkooda habeenkii marka ay tahay sagaalkii wixii ka dambeeya inay internetkana ka baxtiyaan moobiladana ay ka qaadaan oo ay ubadku waa iska teenage sameysma maamuli karaan habeenkii programka hurdada loo ilaaliyo sidaad cuntadooda ugu ilaalinayso ee aad maalin oo dhan ugu saranteed ugu soogan tahay إن العافمات كود هي مستقبل كود أنا وقف كرتها وواجب كقوة مركا عرورتها بين كوا إن لو إلى لي جدول كوردة سي أي كاجه يعني كاج بحان أو كاجه هرمران لكن هدو وحين نقول يا نونكي أمسا علي فرور شجع يقولها أبا يدين قدر لبان هيا أبا يدين قدر ما إسقاط قدر لبو مساسة وحبة عبي ده أذا ما تشوكتها gadna wale yahay oo ya masaasada siina oo kulay maxaa ugu wacan de internet iyo maxaan ku dhahda soo jeedka habeenkii ayaa korninki maskaxda wax u dhimaaya marka barakallahu fiikum haqa arurta qaybay kama tahay ha loo ilaaliyo jadwalka hurdada marka waxaan uga socdaa hadii ilmihi uu xakama goys noqdo oo aad waali lama filaan aad ku aragto bal jadwalka noloshiisa dib u raacinta anada ma wadaad u geynin ama aanad dhaqtar la doonanin adigu horta guriga wixii waajibkaaga halkaaga ka soo bax wixii aad xalin karto cidna kula eeranin waxa kale oo kamida qodobka lixaad ee asbaabta waalida kamida asbaabta waalida keenta waxa kamida al-ikthar min al-munabbihat qof ama ruux wahadii uu aad u isticmaalo hurda duuliyayaash waxyaalaha hurdada duuliya haduu aad u isticmaalo aakhirka waxay ku keentaa inay maskaxdu fadhiisan weydo munabbihaadka maxaan ka wadaa bunka kamida bunka haddii qofku aad u isticmaalo ma seexanayo hurdadu ka duulinaya waxaa kamida waxyaalahan soo dhaale kookaha iyo wixii lamida iyana hurdada way duuliyaan waxaa kamida qaadka qaadku hurdada uu duuliyaa waliba qaadku wuxuu la sii dheer yahay sun aad iyo aad u halisaba la socoto DDT baa lagu buufiyaa DDTdaasina waxay taasiir badan ku yeelataa xubnaha ugu muhiimsan jirkeena hadday beerka tahay hadday sambabada tahay hadday kelyaha tahay hadday wadnaha tahay hadday maskaxda tahay shanta xubnood ee muhiimka ah oo ay u dheertahay qaybtan dheefshiidka qaybta dheefshiidka xiidmuhu isku maraa baxcaleyntiisu marka uu qofku liqliqo dabadeedna caloosha waxay qaadaysaa calool istaag baa ku imanaya hadduu calool istaag yimaadana waxaa ka dhimanaya xiisihii cuntada ilaan meelu mariyo ma hayo xiidmihiina ma nuugi karayaan nafaqadii jirka marka qaadku waxa weeyaan maadada imika ugu badan ee dalkeena waalida ku keena boqolkiiba 80 ama 90 hadaanay ahayn waalida
dalkeenu waa qaadka weey sababtuna waxa weeye sunta ku jirta iyo saamaleelka habeenki mid baa jira isna munabihaadka ku jiro hadda lagu soo biiriyo laakiin aan aad loogu baraarugsanayn waxa weeyaan moobilka habeenki haddaad daawato habeenki haddaad moobilka daawato ilaa iyo wuxuu hurdada kaa duulinayaa 5 iyo 4 daqiiqadood hurdada dib u soo qaban maysid haddaad 9 mathalan adoo sariirta saaran aad moobilka daawato ama 10 adoo sariirta saaran aad moobilka daawato wuxuu keenayaa inuu maskaxda uu ka duuliyo hurdada waxaa ogtihiin moobilku wuxuu leeyahay wax la yiraahdo radiation radiationkaas waa nooc ka mid ah mafalaaro baxaya hirar baxaya markay indhahaagu qaataan waxay ku dhacayaan maskaxda maskaxduna waxay ku shaqaysaa electric bay ku shaqaysaa current bay ku shaqaysaa ilaahay uu inoo abuuray wadnaha iyo maskaxduba fariimahooda waxay ku diraan waa electric tusaale yar haddaan ku siiyo waxaad maqashaa dadka qaarkood markay wadnahoodu uu hoos u dhaco awooddiisu waxaad maqashaa baytari baa lagu rakibay marka baytariga lagu rakibo bay awooddiisu kor u soo kacaysaa macnaheedu waxa weeyaan baytarigii wadnaha ee rabbaaniga haba falaaday dabadeedna mid maxaan ku dhaa sanaaciya baa lagu caawinaya baytariguna hadda wuxuu ka samaysan waa electric buu bixinayaa positive iyo negative marka baytariga marka lagu rakibo waxaa lagu odhanayaa baytarigaasi 5 sanadood buu ku shaqaynayaa intaasoo sanadood buu ku shaqaynayaa baa lagu odhanayaa marka maskaxduna waxay ku shaqaysaa electric bay fariimaha isugu dirtaa marka fariimahan maskaxdaada ku dhacaya barakallahu fiikum waxay hurdada ka duulinayaan maskaxda iyaga oo carshacarshaynaya electric-gii maskaxda deedna waxaad u qaadanaysaa sidii ruux kafee cabay ama ruux haddii alla yidhaahdo shokolaad cunay shokolaadkuna waa ka mid waxyaalaha munahbihaadka ee hurdada duuliya shokolaadka kaynu nidhaahno isna waa ka mid marka ka nasiixa ahaan ruuxu markuu sariirta tago yuu isticmaalin daawashada mobaylka ama internet ha noqoto ama facebook ha noqoto ama maxaan ku dhaa kuwa kale dee la daawado ha noqoto waxaa kaloo kula mid ah tv-ga markaad seexanayso nusa saac ka hor waa inaad iska baktisaa waxa kan moobilka ku hadalkiisa waxoogaa isagu waa ka latifan yahay laakiin kaa hirarka aad indhaha ku dhufanayso ayaa mashkilad badan ku keenaya ruuxa marka xaaladahaasoo dhan waa inaad maskaxda ku haysaa qof waalan markaad aragto sababta keeni kartay maadiga marka hore waa inaad taqaan qofkii qaad ma cuno habeenkii waqti fiican buu ka seexan jiray wax dhaqaalo burburo ku yimi ma jiro asbaabta aynu sheegnay oo dhan wuu ka caafimaad qabaa markaasaad go'aan qaadan kartaa inaad jihadii sixirka ula kacdo oo ciddii aqoon u leh markaa loola tago haddaba ama sixir ha noqoto ama xanuunada maskaxda ku yimaada ee waalida keenaba ha noqoto dawooyin bay leeyihiin dawooyin cudur aan dawo lahayni ma jiro sida nabigeenu inoo sheegay ila saam geeri mooyaane ila saam walharim qofka marka unugyadiisa jirhku ay daalaan uu gaboobo wuu dee markaa xal ma leh haddii alla ka dhigo haddii uu imxaanku idhaahda geeri dee markaa cudur geeriyaadna uu yahayna lagama kaco waxaa la soomaalidu waxay tidhahdaa 3 lagama kaco cudur geeri og iyo gardarro garab og iyo gaajo guri og gurigaagii waxba ma yaalaan waanad gaajoonaysaa jeebkana waxba kuguma jiraan way ku dilaysaa soomaad garan markaa cudur geeri og lagama dawaabo saam baa la yidhaa af carabiga haddaba haddii qofkii uu xanuunsado ama sixirba ha waalo ama xanuunada asbaabtoodaan wax ka tilmaanay ha ku waashee adwiya jirta nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam maa min daa'in ilaa wa anzala macahu dawaa cudur ma jiro ilaa haddii uu jirana raxmatan lilaahi tabaaraka wa tacaala caafimaad wixii lagu daweyn lahaana ilaahay uu soo raaciyey
علم من علم وجهل من جهل دادكم بقونتو دكو كلا حرانت هاي ننوا فهما ننما فهمو مركا وحنا أصور دار دعي إنان إن يرستل تاغو وحيالها لغود دوي يحانو نادتان هذا سحر تاي أما هذا يجين تاي محام كرا والدة كلا عادي قاد تاي أسبابها لغود دوي وحكم دا أيان إن يرستل تاغي دونا ويشيران دوين مادي أهو أن عرب كمارين دونا عشر رضا إذا الدنبه وحاسي شيرا دوين كدو وأهدي الله يرهدو ديرتينا إلهي ونور ديغي إلهي إن السيه سبحانه وتعالى آدك أفرها بضان قار كمدا أي إينا شيرا مركا وحان إن يرستل تاغي دونا جيتكي هدي الله يرهدو فرديغيني وقدن بيه آن كهد ليني geedkii aan fadhiga ugu dambeeyay aynu ka hadlaynay oo in badan dibad iyo gudaba layga soo weydiyay ayaan casharkeena ku soo qatimi doonaa inaan wax yar ka tilmaamo hadii Ilaahay ka dhigo geedkaas hadii Alla yiraahdo xanuunada maskaxda aad buu anfacaa waan idin soo wada hadii Alla yiraahdo xanuunada maskaxda aad iyo aad ayuu u anfacaa geedkaasi waa geed dalkeena aad iyo aad ugu baahsan mashriq iyo magribba waana geed manfaca badan la sidaan idin ka waramay waana geed hadii Alla yiraahdo khuraafaad badan hadii Alla yiraahdo laga sheegay waan maalintii hore aan ka waranay marka geedkan magaciisa caalamiga ah oo hadii Alla yiraahdo loo isticmaalo waxay yiraahdaan ashwajanda ashwajand ayay idhaahdaan wamaga aguud ee gaal iyo islaamba way yaqaaneen ashwajand bay idhaahdaan arabidu magacyo badan bay iyagu u yaqaanaano waxay qaar kood idhaahdaan habbul kaakanj habbul kaakanj waxa kale idhaahdaan abab abab nawayra abab oo laba baad kaliya iyo abab الله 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 واللام يها يا واو مغعانا وليهي وحي كلو يرهدان الفحولة غير مستغلة في الوطن العربي الفحولة غير مستغلة في الوطن العربي محو معنيه سيهي وبارقبك بارقبك آن لغا فائديسا ضللك عربت magacaas carabtu la baxday baarqabka dhirta geedka ugu baarqabsan geedaha in hadana carabi ka faa'iideysan magacaana way idhaahdaan magacaana way u yaqaaneen geedkan qaybtiisa manfaada leh waahididka waahididkii islaamuhu u soo saari jireen caruurta dhalaanka loodan jiray geed dhalaan bay idhaahdaan waxa kaloo la yiraahdaa geedkan guriyafanna waynu nidaahna guriyoonna waynu nidaahna magaaladeena Hargeysa meel aanu ka bixin daafaheeda maan arag uu ka wada baxaa guriyoon baa la laakiin qaybta manfaada lehi waahididka weeye qaybta manfaada lehi waahididka xididka marka la soo baxdo waad googoynaysa ama waad tumaysa waad qallajisanaysa marka aad qallajisato sida shaahad u cabi kartaa sida shaaha ayaad u cabi kartaa qadarka aad ka qaadanaysa waxa weeyaan 3 gram ilaa iyo 10 gram inta u dhaxaysa 3 gram ilaa iyo 10 gram ayaad koobka shaaha ku darsan kartaa ama biyo baylo isla barugayaad ku dareysa deedna markuu qaboobaad iska cabi waxa kalood ku sameyn kartaa 3 gram ilaa 10 gram ayaad caano la karkariyay baad ku daraysaa intii caanuhu diiran yihiin caanahaana malab baad ku kordhinaysaa caanuhu intay doonaan ku leekaadaan koob laba aad dabka saarto yar diiran oo markay kulul yihiin baad ku daraysaa 3 gram ilaa 10 gram dabadeedna waad cabaysaa geedka markaad cabto wuxuu ku siinayaa hurdo aad iyo aad iyo aad u macaan oo nafaqo leh ayaad ka helaysaa maskaxdana wuu dejiyaa
dadka maskaxda wax ka qaba ilaa lix bilood baa loo wadayaa, habeenkii hal mar buu cabi, aroortiina hal mar buu cabayaa. Waxaa kalood samayn kartaa subagga waa lagu shiilaa, subaggeena caadiga intaad xididka soo goyso baad ku shiili kartaa, saliid saytuunka waad ku shiili kartaa, saliiddeenna sinsintana waad ku shiili kartaa. Marka aad saliiddii ku shiilato ama aad subaggii ku shiilato, qaab baa jira marka loogu shiilayo saliidda ama subagga. Geedkii markaad googoysato ayaa waxaad soo qaadanaysaa digsi biyo ku jiraan, digsi biyo ku jiraan ayaad soo qaadanaysaa, dabkaad saaraysaa, isagana weel aan caag ahayn ayaad subagga iyo ku ridaysaa geedkii, dabadeedna biyihii dabka saaraa ayaad sii dhexdhigaysaa heer aanu biyuhu soo gaadhi karaynin weelkaagan afkiisa. Waxaan ka wadnaa in maaddooyinkii fitamiinaadka ahaa ama manfacada lahaa haddaad dabka toos u dul dhigto wax badan baa dhimanaya, laakiin marka uu kulaylka biyuhu ay kariyaan geedkii iyo subaggii isku jiray ama geedkii iyo saliiddii isku jiray, manfacadii aynu ka rabnay ma dhimanayso. Marka waxaan ka wadaa haddaan si kale ku idhaahdo, geedka saliidda aad ku karinayso toos ha u dul dhigin dabka, waa inaad weel biyo ku jiraan ay kulaylka siiyaan geedka iyo saliidda isku jira. Saliidda aad karsatay ilaa nu saac saacad ha kuu saaraado dabka, markay biyaha saa aad u dhex dhigto, markaad ka qaadato habeenkii madax ilaa majowaad ku duugaysaa. Marka aad jidhkaaga ku duugto, dhammaan wixii daal jidhkaaga hayay oo dhan way ka baxayaan. Haddaad romatism ka cabanaysayna oo dhowr maalmood sidaa ugu wado duugitaanka habeenkii aad geedka isku duugayso, aad iyo aad buu xubnahaagii aad haddii alla yidhaahdo sanqadhaya ee romatismka aad ku filaysay ilaahay uu ka saarayaa, maskaxdaadana deganaansho fara badan ayuu siinayaa. Saliidda ama subagga aad ku shiilatay haddii aanu ruuxu qabin beer xanuun, wuxuu samaynayaa malqacaddeennan cuntada mugeed ayuu afka ku shubanayaa uu cabayaa habeenkii markuu sii saxanayo. Saliiddii ama subaggii in badanna waxaa xasuusataan dhallaanka yaryar, marka geedkaa loo shiilo jidhkaa loogu duugi jiray, subaggaana afka ayaa loo marin jiray, hadday calooshu taagan tahayna qolfo iyo qoryuu ka soo ridi jiray saxaradii adkayd, ilmuhuna saacadda marka la siiyo wuxuu seexan jiray hurdo la yaab luu seexan jiray oo nafisa, oo waalidkuna ka nafisa isna uu ku nafiso. Saliidda afka lagu shubanayo waxa kaley faa'iido leedahay calool istaagga waa ka dawo, constipationka waxaana yidhaahdaan waa ka dawo yar iyo weynba, xanuuno kaloo badan oo halkan aan ku soo diyaarayayna waa ka dawo. Haddii alla yidhaahdo fadhigeenna soo socda ayaan xanuunada uu ka dawadaya insha allah ciddii ilaahay dawo ugu darayo, haddii dee tii uu ku dhimanayay ay tahay waxba daweyn maayo, laakiin xanuunada kale insha allah. Marka waxaan isku dayayaa inaan halkaa ka sii ambaqaadno, waxaase iga dardaarana qaybta la isticmaalaya waa xididka. Marka qaybta markaad soo goosato eed ciiddii yarayd aad ka masaxdo ama aad ka maydho, waad googoynaysaa, waa tumaysaa, markaad qallajiso sida shahaad u isticmaali kartaa. Siyaabaha kaleen kuu sheegayna waad u adeegsan doontaa insha allahu tacaala. Waalida iyo sixirkaba ninkii ilaahay kaga furayo waa lagu daweeyaa. Waa inoo kulankeenna dambe haddii alla yidhaahdo.